بسم الله الرحمن الرحيم وقيبتي لغاية accounting equation سألالكو كوان بان كو بحين دونا قيبتن مارك وراء عن دبئي سحسوسين وحيابي هاي كوان نيل accounting equation وحاكم إذا ها وحيابي accounting equation كوان نيل أستطيس باكم إذا ها وان سوان نيري واوحا لوحي بيسنس كليه هاي وحا بيسنس كليه هاي وحن غنكر العقا شو تال قواري أما قريو أما أقب كاليسيد الكمبيوتر رو سوك لو حن غنكر واي دول يبو عدو اما بيرو يوح اللامدة سوكال وحيا و بيسنس كل دينا كروحا كاميدة سبلايس و اقاب حفيسات و اقاب الهاب سيريري حفيس كويس اللو استعمال سيد وراقة اي قلمان اي كولا اي تيمبرا اي تليفون اي وحاسو ايدي انك بدن بو روحا اولي هاي بيسنس كا سوكال وحا كاميدة اكوت اكويشن كا اسلا اكتا اكونت كا وحيا بكاميدة لايبيليتي سواندري و وحا ايدد كا كلا نقول ليهين و all accounts payable lacagaha hanu la sugeeyay inaan bixino ah sidoo kale waxa kamid aha equity ama capital waa aha xaq u leeyahay qofkii milkiil ahaa equity aan rabnaa marka inaan kala jajabino afar qaybood baan u qaybinaa oo waaweyn waxyaabaha marka equity ga sameeyay ama xaq milkiilaha sameeyay waxa kamid ah capital capitalka waxaan soo niri waa lacagta qofka milkiilaha ah uu galiyo oo ku bilaabo businesska uu jeebkiisa kala yimaado sidoo kale waxyaabaha waxa kamid ah equity ga sameeyay withdrawal waa lacagta qofka milkiilaha uu kala baxo maadaama businessku isagu leeyahay lacagna uu ku soo dari karaa lacagna uu kala bixi karaa sidoo kale waxyaabaha equity ga sameeyay waxa kamid ah revenues oo ah dakhliga soo gala businesska tusaale ahaan carwo kala ahayd kaba $10 kugu fadhiya waxa ku iibisay $15 halka waxaan ka aragnaa marka $5 oo faa'iido ba saaran $5 marka waa dakhli weeye waxay saameynaysaa businesska way saameynaysaa sidoo kale lacagtii milkiilaha oo businesska soo geliyay way saameynaysaa iyadana sidoo kale waxyaabaha equity ga saameynaya waxaa ka mid ah expenses kharashaadka kabi haddii aan ka hadlayno $15 aan siisay waxaa laga yaabaa maxay $5 inaanay faa'iido ama ribx saafi ah aan ahayn sababtoo ah kharashaad baa jira si akabaha carwadaada u keento kharashaad kale gashay tusaale ahaan waa soo xamaashay sidoo kale waxay kira ka bixinaysaa waxaa loo yaqaanaa expenses waxaana saameynaysaa equity waxyaabaha saameynaya waxaan soo niray capitalka ka mid ah capital marka sidee u saameynaya haddii lacag dheeraada uu businesska kusoo daro qofka milkiilaha ah xaqii uu businesska ku lahaa waa maxay wuu kordhayaa withdrawal lacag buu kala baxayba haddii uu lacag kala baxo waa maxay maxaa dhacaya waxaa dhacaya waa nuqsaamaysaa maxay lacag sibi isu yihiin sida maadaama wixii ay nuqsaamaya capitalkii uu kusoo daray baan ka jarannaa haddii ribixii faa'iido uu soo galo xaqii uu ku lahaa businesskan wuu kordhayaa sidaas marka waa maxay revenueska waa ku dareenaa dakhliga qarashka waran waa cagsi weeye haddii qarashaad ay soo baxaan oo kiro iyo waxaa koronto iyo la bixiyo milkiilaha waa maxay xaqii uu businesskan ku lahaa lacag baa isdhimaysa sidaas marka waa maxay waa ka jarannaa expensiska sidaas marka equityga waxaa lagu heli karaa marka accounting basicska ka hadlayno capitalkii oo ah lacagtii qofka milkiilaha ahaa uu businesska kusoo daray oo laga jaray waa maxay lacagtii uu kala baxay oo withdrawal ah oo lagu daray waxa la wixii dakhli ah oo laga jaray wixii qarashaad ah su'aalaha kan hadaan eegno waxaa la yiri 10,000 oo cash oo anagu aan leenahay baa waxaanu ku bilownay business sidaas marka anagu account equation waafajinayna baa waxaan rabnaa inaan kala sheegno assets iyo liabilities ki equity inta ay leeyihiin assets waxaan soo niray waa lacagta business ku leeyahay lacagta guud ee haddii businesska la geliyo waa 10,000 sidaas marka assets-kan waxa noqonaya $10,000 liability waxaan niray waa deynta aan dad kale ka soo qaadanay way waxaan niray 10,000 ee cash ka ah annaga jeebkeenu ka yimid sidaas marka qof kale oo deyn lagu leeyahay ma jiro sidaas marka waa eber equity-gu imo equity waa maxay waa xaq milkiilaha uu leeyahay oo lacagta business uu ku bilaabay ah sidaas marka lacagta haddii business-kan lagu bilaabay waa 10,000 way labada dhinacna waxaan niray waa isla ekaadaa wayna isla yihiin way eber ayay 10,000 haddii la isku daro 10,000 bay laegtaa lacagtii businesska haddeer noogu jirtay waa 10,000 weeye qofkii milkiilaha $500 buu la baxay oo dollar marka waxaa dhacay waa maxay 10,000 businesska ku jirtay $500 baa laga saaray macnaheedu waa maxay 10,000 waxaan ka jarannaa $500 lacagtii milkiilaha uu ku bilaabay oo 10,000 ahayd iyadana waxaan ka jarannaa $500 baan ka jarannaa waxaa kusoo baxay marka halka lacagtii businesska la geliyay ee 10,000 ay $500 ka jar waxaa soo baxaysa 9,000 iyo waxaa soo baxaysa 9,000 iyo $500 waa lacagtii qofkii milkiilaha ee 10,000 hadii $500 laga jaray iyadana waxaa soo baxaysa soo kale 9,000 iyo $500
jadwalkan waxaan la yiri anagoo adeegsanayna account equation. Halkan waxaan laga rabaa qaybtan hore inaan assets ka qiimeeyo soo saarno. Assets waxaa lagu helaabaa reliability iyo equity-ga oo la isku daro. Waxaan isku darayna marka 100 iyo 200. $100 deyn oo dadka aan ka soo qaadanay iyo 200 anaga aan gelinay business-ka maxay isku noqonayaan 300. Saad marka lacagta business-ku leeyahay assets-ka ah waa $300 weey. Way. Halkan lacagta business-ku leeyahay hadii 500 yahay deynta loo soo qaadanay ay 300 tahay. Lacagti milkiilaha u geliyay capital-ka ama equity-ga waa imisa? Waxaan qaanaa assets-ka inay leeg yihiin lacagti dadka kale looga soo qaaday iyo lacagta anaga gelinay oo la isku daray. Saad marka 500 hadii 300 oo kamid ah deyn loogu soo qaaday macnaheedu waa maxay inta harsan baa waxay tahay intii milkiilaha u geliyay 500 iyo waxaan kala jareynaa 300 waxay noqonaysaa marka 500 300 ka jar waa $200 weey. Saad marka lacagta business ku leeyahay 500 waxay ka timid 300 meel ah oo deyn ah oo dadka loogu soo qaaday iyo 200 milkiil u geliyay. Waa lacagta business ku leeyahay hadii ay 700 iyo konton tahay milkiilahan u leeyahay 600 geliyay lacagta deynta loo soo qaaday waa imisa? 700 iyo konton baa waxaan ka jareynaa sidoo kale 600. 700 iyo konton hadaan 600 ka jarto waa $100 weey. Macnaheedu waa maxay $100 deyn ah baanu soo qaadnay. Waa halkan assets baan loo diray. Soo kale assets goorta lagu diro labadaas aan isku dareyna liability iyo equity. 17,000 oo deyn ah iyo 5,000 oo anaga aan gelinay weey. Saad marka lacagta business-ka la geliyay maxay noqonaysaa $22,000 oo dollar. Halkta u dambeysa business-ka hadii lacagta la geliyay 60,000 tahay 20,000 oo ka mid ah deyn lagu soo qaaday qofkii milkiila ahaa imisu geliyay lacagtu geliyay waa imisa? 60,000 waxaa ka jirta 20,000 waa $4,000 wey qofka milkiilaha inta u geliyay. Halkan waxaan ka arkaynaa marka assets u baahan nahay liability equity aan isku daraynaa asan jadwalka ka aragnay. Goorta equity u baahan tahay waxaa sameynaysaa kala jar assets-ka liability ka jaraysaa. Haddaan liability u baahanayna maxaan sameynaynaa assets iyo equity aan kala jareynaa. Macnaheedu waxa assets hadda u baahan tahay isku dar liability equity. Haddii kalena waa maxay assets ka jar hadba kan kale. Aan soo koobna marka account equation 10-kii ahaa. Account equation hadii lagu weydiiyo waa assets equal liability plus equity. Oo macnaheedu yahay waxa business uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay baa isla eg. Account equation waxaan niri labada dhinac mar walba way isla eg yihiin. Capital waxaan niri waa waxa qofka milkiilaha ah uu geliyo business-ka uu ku bilaabo sida gaarigii 10,000 ahaa. Isdirool waxaan niri waa marka lacag ay kala baxdo business-ka. Revenue waxaan niri waa faa'iidada iyo dakhliga ku soo gala. Expense waxaan niri waa kharashaadka la galo si faa'iidada loo helo. Sida marka ereyada ha ku wareerin. Capital hadda maqashay ku tadaa maqasho waa isku mid. Revenue income-na waa maxay waa isku mid weeye. Hada wabillahi at-tawfiq.